waxaan ku soo dhaweeyahayaa culimaad diinka iyo akhyaarta iyo dhalinyarada gabdhaha 114 quraanka cadaadis assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuh salaam badi geer waxaan jiraa 79 siyeetankii waxa iga dhiman hal sano waxaan ku noolay 100 sano degmada ruunurgood waxa guryahaygu dunshay dad oo maamul sheegaya asaar ahayn oo waxa waayo mooryana oo diintan wax ka qanaqaan leh annaan diinta wax ka qaan aa guryahaygu dunshay aa soo ugu dhisan yahay moohan ay meel ku dhisteen miyana galabta jooga aniguna waa dunsaa waxa waayo wixii ka yimaadna eed ka marihi marka waxa waayo diinna ma hayaan dad ahaana ma hayaan ilaahayna ma yaqaaniin ummaday ka dhasheena ma yaqaaniin xoolo xaraama iyo waxa waayo xilo xaraama iyo dad xaraamahay ma ku hayaan ilaahayya noo fududeeyo naga baxshay handaana galabta waxa jooga mahay beentuga ku agaagumeen waxaana waayo beyga ka bacdi shaqadeer aniga ii taala wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.